waxay ka bilaabatay nabigeennu siduu yidhi sallallahu calayhi wa alihi wasallam, madaxda muslimiintu hadday kitaabka ilaahay ku dhaqi waayaan, mujtamacaadka muslimka ah hadday kitaabka ilaahay ku dhaqi waayaan, ilaahay tabaaraka wa tacaala dhexdoodu balaayo dhigaa. shucuubtii muslimka ahaa baa la isku diray, lanna quluubta ilaahay baa gacanta ku haya. qalbu lcibaad bayna asbicayni min asaabici raxmaan yuqalibuha kayfa yashaa. ilaahay baa quluubtoodii isku diray, qoortaa la isu geliyey, way qaybsameen, duwaylaad bay noqdeen, shucuub bay noqdeen, qabaa-ishii baa sii kala jajabtay, birtay iska asleen, gumaysigii baa qabsaday, xoolahoodii khayraadkoodii boobayaa, ayagii baa isku mashquulsan, maalinba maalinta ka dambaysa kasii daro dibi dhal, madax fasaadsan dushaha laga saaro, xaaladahoodu ha kasii dareen. aaway waxaagaaga maxaa loo leeyahay? aaway muslimiin isu yimaada maxaa loo leeyahay? alqowmiya alcarabiya aaway, yaa qowmiyadda carbeed, jaamacatu lcarab aaway. intaasoo sano kadib waa kuwa hadda israa'iil u kala dhuumanaya, aaway jaamacatu lcarab iyagaa iscunaya, aaway soomaali weyn aaway, shantii soomaaliyeed aaway, toban bay noqdeen iscunaya oo qoorta isugu wada jira aaway. maxaa beenta laysugu sheegi? musiibo kalaa ina haysata, meeshaan ka khaldannayna waynu garan la'anahay, waan sixi la'anahay. muslimiinta xaalkoodu waa kasii daraya maalinba maalinta ka dambaysa, sii qaybsan, sii burbur, aafo dalalkoodii oo ka qaxo ay noqotay meel aan lagu noolaan karin, kuwii deganaayo maanta iyaguna sii burburaya. war aaway maan ku degno qaanuunkan aan qaadannay, qawaaniintan maan ku xasilno, maan ku degno, maan barwaaqo ku gaadhno, maan midnimo ku gaadhno, maan awood ku gaadhno maya. ummadahan ugu dambaynaa dhinac walba marka laga fiiriyo, adduunyada dhankeeda marka la yidhaahdo.